waxaan rabaa inaan u sheego bulshada soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya e ku taalay degmada boondheere eereyada juba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada soomaaliyeed oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqay jireen muddo laga joogo lix -ah sana labada kun iyo siddeed i tobankii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo ilaa hadda ayay soo socotay digniintii -ah -da -so ugu dambaysay maantaay ku ekaad oo ah in la banneeyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya e waxaan rabaa inaan halkaan oga mahad celiyo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhalinyarada haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ee ku ilma korsaday balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay E, dowladdana e ay -e u baahan tahay goobay ku shaqaysa ayagoo garowsan baahida ay dawladdu qabtana ogolaaday inay goobtii banneeyaan waxaan leeyaay waa ku mahadsantihiin qof walboo soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dawlo oo bulsho loogu adeegaayaa waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto waxaan rabaa odayaasha indheer garadka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo in shaa allaah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhoor toban sana ku dhowba uu yaalo mashruuceedii waxay ku mashruu ahayd waزaaradda arimaha dibada iy qorsheynta iy waaarada hid talinta sare rojetgaas laagtiis mudadaas taalay ayaana hada bilaabanaya lakiin waxaa rabaa keliya aa u soo istaaga halkaan inaan bogaadiyo u mahadnaqo bulshada degnada waaarada ara gudaha oo oh, muddo dhoor iyo toban sanaa amuddo dhoor iyo labaatan sannaa ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo bulshadana ay u baahantahay adeeg intii la ogaa inka ballaaran marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toosaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toosaana wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii keliya ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheediiiyo waxedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddaada ka hadli doonto inshaa allah annagiio wasaaraddooa wada socnana maalinka la dhagax dhigaaya waa arki doontaanhadii alidamar <mars> haat, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daaliyn inuu mahaad celiyo bulshada degnaed wasaaradda arrimaha gudaha oo si kayla la'aan ah buuqla'aan ah oo ay ku dheehan tahay waddaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntaani xarun soomaali weyn ay ka dhexayso dadka gaarkaa degnaanna ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto waa ku mahadsantiin waxaan leehahay bulshada soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo awaamiirtooda hala qaato aadaa umahadsantiin waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan hadday ahaan lahayd musalsallada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha layfka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bila internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin afarylbaatansaac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid hd ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa labtoobkaaga moobeylkaaga iyo weliba adigoo ku xihiirsan kara tv-gaaga haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo buuqabilo istoorka kuna qor qanciye qanciye anigo waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey